بسم الله الرحمن الرحيم. وحنا هاي مقعي وقت وحوي سكرية بلا حسن. وحنا هاي دان يرتي كتما داي ايضا كا الاتريا سوماليا اي وقاد داي سوماليا والكورة مال حرون تلده نسا ايان لكو قري مركين لكو قري وانا لقاد الاتريا نلقيا اولنا وحنا لو شاقي ان meel dhaw qadar baan la keenaya war khalada baan loo sheegay markaanu ila tiray tagnay waanu ka degnaa isbana ay la boortay dawladdi waxa weey dawlad khalada bay noo sheegtay waxa weeye in sidan moodayna ma aysan noqon marka xirooyin badan noo soo qaadanay toobaro saddex xero aan soo qaadanay saddexda xero waxa weeye xerada koowaad xerada militaryga xerada labaadna waa kumaandada xerada saddexaadna waa xerada mireeriska marka caqabado badan ayaanu waxa weeye intaanu xerada joognay ama ilatriya caqabado badan baan ku soo aragnay waxaa ka mid ahaa caqabadahaas way ay badnaayeen in la kulaayo sidoo kale ilatriyankii baan la laayay oo waxa weeye xabadna la dhacay oo dib badan baan loo geystay oo dad badan baa lagu laayay oo ciidanka ka mid ah 7 qof baa ku dhimatay 45 qofna waa ay ku dhaawacmadeen marka dowladdii halkaana geysay baa dhibtaas oo dhan anagu tabanaynaa dhalinyaro badan baanu ku soo tagnay 5 qof baanu nahay marka warkeennu waa kaa waxa weeye waxaanu leenahay waxa weeye soomaaliya saasay noo gashay dowladdii mas-uuliyadda intaa leego ciidankaas ka 5,500 weeye ciidanku oo xerooyinka saddexda xeray ku kala sugan yihiin ay ku tababartaan mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeye ciidanka intaa leeg waxa weeye sida ay u galeen waxa weeye waa khalad Soomaaliya mas-uuliyadda leh marka laba sano iyo 8 bilood maya elatriya maqalay iyo dagaaladaas waanu maqalayn laakiin saddexda xero oo ciidamada ku jira waan isku gudubnaa wax waro khabaraad halkaas kama aanu maqal ciidankeena oo ciidan isku warhayo weeye dagaalka ma aanu galin maya waqtigaa lama aanu dhawaan baanu ku hadalnay telefoonada bishii dhawaan bay telefoonada tani ahaayeen bishii ugu dambeysay baanu ku soo wada hadalnay waxaa ka mid ah dunyadii loo qaaday Nigeria waxaanu ku maqnaa waxaanu ku maqnaa sanadii 2008 waxaanu soo gurtay tababare kale oo gudisan waxaa ka mid ahay military commandada iyo mines intaa ka bacdi meesha meel military la dhahan joognay wax telefoonna kumaanan hadli jirin telefoonadaas mamnuucba naga ahayn intii bunaa oo dhan gadaal baan laga fasaxay tababarna waa iska adagay dhibaato iyo adeeg intuu waa leeyahay marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga waa nimi alxamdulilah hadda waa nabad nimi haddana buntland aan ku sugannahay waana joognaa alxamdulilah marka halkeeba marki hore ka baxnay marki hore muqdisho ka baxnay sidee marka nigitu kaxaya halka kujirta anaga halkaas waxaa nalagu kaxay qadar baa laydin dhigaya laakiin samaysan noqon oo waxaa naga dejiyay ilatriya ilatriya dee haddii nala geyna tababar qaata baan ku yidhi dabadna tababarkayga waan bilaabanay oo qaadanay in badan noo meel socday barna waqtigaasna nooma sheegin waqtigaasa laabanaysaan dalkiinu ku laabanaysaan ama aad tababarka idin xirmaya nooma sheegin wax nala sheegi jirin halkaa waxaan ku tagnay 5,500 ciidana waan ku tagnay oo saddex xero kala jooga saddex qaybood kale
نولش حالك سيد توبر سيدو نولش سؤالك تاي توبر كواتك ودن كود ودن لتيريس كقولا ودواتو يقول انت ولا يد شغل انه بندي توبر ادق ادق او كول ان مري تو احكلت دواتوين هلكس اللي يكون كيسين جلنت توبر يدين سؤال المجرم ما دواتوين كاس أنا واحد بشيء كلام مجرم دواتوين مجرم أسكر بان واحد أول جري عقاب يوحك استوى بالعيد ده وحي دم بكي دم بقلنا ولا عقاب جري عقاب مر جري كي كلام ده يدين كيس كل جري وكي أصابح لين دواتوين بضم بصومك علي علاء صبارة جبوتي جيجا انتو كاسرون بصوم اذيات محادي باتو كلاكولان جميلاس انت سمري سيد وحان دباتو كلاكولان اي حدود كيتوب انا مير برعالي لدان قصوق اللي المشاس وقتي دقال الله اذك باكتشري سومالي دي عنفرت قوميه داست باستقالي سي مدوح انكو حيرين بلا وانكو حيرين تيرو كجري بوليس كعنت نواي عدنا وراق بين سوسيان مركان كشتيجي إنه وراق ضمن تتكسو مري كل لب ضمن بسو مري أم حارنا صور دح مري أرمنا صور دح مري سومنا جيجان صور دح مري لكن شيء واحد نو أكيد وود بدنا كل الكعفرت وطيب على وش عين ولامي بورت السكرت دعائي dan yero waxa jirtay oo anaga nala socotay oo akii magaalada intay galaan aan fari leedahay lagu dhagxiyay oo dhibaatooyin kala kulmeen markii dambena booliska gacanta ku dhigeen oo la soo gudbiyay waxa kula kale la hadlay yaradii rafaadka hadda soo maraysay kuwa dambeeyay jirjiga qaar badu shaqeen qaar waxa kula kale la hadlay yarada hadda soo socota oo jirka ku soo gudbiyay waxa kula kale la hadlay dhalinyaradu waxaan kula talinaa inuu dalkayga imaan joognaa dalkayga waan nimi si nabadaa ku nimi iyana waxaan rajaynayaa inay si nabadaa ku soo galaan dalkooda oo ay ku yimaadaan iyo dadkoodii ciidanka loo qaaday dalkii Eritrea oo laga qaaday magaalada Muqdisho markii hore khadar baa lagu qalday waxa la geeyay dalkii Eritrea saddex xero ayaa soo maray midna waa military midna waa commandos midna waa marine squad marka ka soo bax meeshi rafaad badan iyo wax badan ka jir meeshii noo ka soo baxsanay alxamdulillah meeshii noo ka soo baxsanay alxamdulillah ilaahay ma caaskala maanta waxaan ku suganay dalka hooyo Soomaaliya aad iyo aad baan igu soo dhoweeyay marka waxaan leeyahay rag badan aa iga dambeeya ay hadda ilaa ay hadda ay soo galan waddanka Soomaaliya marka maxaa kalifay inaad soo baxsid dadka u sheeg waxaa kalifay rafaad badan dhibaatooyin badan aan soo aragnay maxaa ka mid ah dhibaatooyin waxaa ka mid ah tobarkii oo naga adkaaday wax daawo haysan jirin dhibaatooyin badan aan ku wada soo kulmay intee tiradii loo hayo ciidanka shan kun iyo shan boqol shan kun iyo shan boqol aha markaaga wax gaar Muqdisho Muqdisho qaryooli soomaaliya qofkii aha qaryooli marka hore qaryooli aan ka tagay laakiin Muqdisho lagu sii qaaday Muqdisho laga soo qaaday aha marka xagee baa lagu geeyay marka hore qadar ayaa lagu qalday laakiin ilatri ayaa lagu geeyay intee sanad joogtay ilatri ilatri laba sano shan laba sano iyo siddeed bilood anigoo ah magacayga Cabdimaalik Cabdullaahi oo jooga haddeertaan oo jooga garowe dowladda Puntland alxamdulillaah ilaaha ma haddaas iska leh anagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay qadar baa la idin qaadayaa qadar nala ma qaadin waxaa nagala rogay Eritrea kadib dhibaatooyin fara badan ii jiray dil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay alxamdulillaah maamooyinka Soomaaliyeed ee waxa uu sheegayaa ee caruurta ay ka maqan yihiin inay caruurtoodii ay u doodaan ee si degdeg ah
in loogu keeno caruurtoodii marka intaas waa u sheegaya maamooyinka Soomaaliyeed aniga xerada waxaan maray ee militaryga rag ugu horeeyaan kamid ahay waxaan maray xerada militaryga ee xerada commandada ee xerada special forces ee badda intoodii waa soo wada maray intaasna waxa ku soo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir ma faan iyo jiridil wax walba aniga ku soo kulmay alxamdulillaah maanta hadda ka soo baxsaday waxa isi aad iyo aad iyo aad iyo boqolkiiba boqol ii soo dhaweysay dowladda Puntland waan u mahadnaqayaa dowladda Puntland waan u mahadnaqayaa hadduu xaggee ka tirtay markaa aniga waxaa ka tagay muqdisho deganahay reerkayga muqdisho degan yahay hooyaday muqdisho aabahay cidiid oo dhan muqdisho wada degan yihiin waaka waayo marka dhibaatada islaca sheegaysan maxay dadka la walaalay maxaa ugu jiray dad baa la idinka laayay dad baa nagala laayay dad baa nagala laayay dadka nagala laayay waxa waaye annagii waxaa isku dhacnay raggii elektriyaankii markaan isku dhacnay elektriyaankii dagaal baana dhaxmaray annagii dhagxaana wadanay elektriyaankana qoryo iyo baakaamiyo iyo sabanno eeno soo baxsadeen iyo bambooyin bambada iyo xabadihii iyo nala dhaceen alxamdulillaah oo waxaa naga dhimatay rag adiga ilaa tiro gaarayso 12 qofood ilaa ay dhaawac uu gaaray adiga 56 meelahaas alxamdulillaah ilaa hadda meesha daawo ma taalo oo wax ma taalo ilaa hadda rag baa isbitaalo ku jiro rag baa jajaban rag baa gacan la rag baa lug la ilaa hadda rag baana wax arkin oo dhul hoostiisa ku jiro marka dowladda Soomaaliyeed annagii waa nala qalday rag la qaldo caruura oo wax baranayaan ahayn waa nala qalday dowladda Soomaaliya wax naqalday waa maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ninka la yiraahdo fahad yaasiin marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay xuquuqdeenna iyo dadkaas inay meesha ka soo wado si deg deg ah ugu soo wado oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinkeena ay ka maqan yihiin wiilasha marka intaas dowladda ka codsanayaa alxamdulillaah waana mahadsan yihiin dowladda Puntland iyadiyana soo dhaweysay haddana waxaa la joognaa wasiirka amniga ee Puntland asagii la joognaa asagii si gacmo furan nagu soo dhaweey waana mahadnaqeena dad badan baa Muqdisho barnaabax maanta ka waday oo raadinaya dad idin committee hooyo haa hooyooyinka Soomaaliyeed waa inay u doodaan dhalinyarada waa inay u doodaan waa inay u doodaan ee u doodaan si zaa'ida ay ugu doodaan muddooyin ilaa iyo adiga madaxtooyada in lagu naqnaqdaan ka codsanaynaa ee raggeedii caruurtoodii ee meesha ku raafaadsan ee ku silacsan rag baa indhala rag baa dhintay waalidiintoodii aanan ogeyn rag badan baa dhintay oo waxaa ka mid ah cunug hadda aan aqaano waxaa ka mid ah Cajsamad reer Dhoodiya waaye marka Cajsamad wuu dhintay hadda Allah uu naxariisto aabihiina mar badan uu idaacadaha uu ka hadlay laakiin wax ilaa hadda arrin Cajsamad waxa uu degan yahay aabihii Beledweyne marka waa reer Beledweyne dagaalkii anaga iyo elektriyaankii uu ku dhintay isagii marka yarkii waa igu guruub u ahaa Allah uu naxariisto marxuunkii wuu dhintay gaaladii elektriyaanka inta sawirtay waxa dhahay ninkan buurto ka soo dhacay ma fahan haa ayagiyana dilay waxa meesha ka dhacayna waa rasaas waa rag badanaa dhintay hadda raggii markii waagii saasna la iskuma aqoonin raggii dhintay Allah uu naxariisto marka dowladda Soomaaliya annagii qiyaanada nagula waday hadda annagii alxamdulillaah waa ka soo fakanay ee waalidiinta ee maamooyinka ee ummadda Soomaaliyeed ee waxaan ka codsanaynaa ciyaalkaas inay si degdega ee noogu doodaan ciyaalkaas walaalaheena in meeshaas laga soo kaxeeyo si degdega haa anigii laba sano iyo sideed bilood waa jiray laakiin madaxweynaha wuxuu noo imaaday saddex mar wuu noo imaaday dhoolo tuskeena tusinaa waxaan oo elektriyaanka ina baran waa tusinaa waan gaardinaa markuu gaardiskeena oo arko heesta calanka uu nagu soo galay heesta calankii markii oo nagu soo galana waa wax kale eray kale noo dhimaayo anagiina buuma ii garanaa wadanaa hortii inuu saas ku soo horistaaga asagiina madaxweynihii waa dalka Soomaaliya garan ma dhar labisa ma haysano wax labisa ma haysano inaad dayacannahay oo meesha aa ku rafaadsannahay oo aa ku silacsannahay wax walba u jeedaa madaxweynaha wax kama dhihi karo ma fahanta waxba kama dhihi karo madaxweynaha marka
ومد الصومالي يدوحان كعطسان إن ماشاس عيالك سيدك دقة سيدك دقة إن ماشاس لو سوق حلو. صدق تشاو ذي يلي عمشي لنا مو هالشيء فرصة أذوق بسين نسوق بسين فرصة بدن وأهلنا لكن جانس ونسيوا أنت سوا كحما جانس ونسيوا سقي جانس نسيوا مركي أو هست عالن كأو غاضو أري كلام دي ما هو نقصي جيسنا قارق السوق. دعوني هذا محيك هذا العيانة من الخفاف سومر السلع سومر آت هاي هذه صحيح ولا؟ وحي إنه غن عيان إنه غن عيان عني نلقى أنا هاي وماشي هدنا كسوق وستي ماشي أنا كسوق وستنا وح عني هاد ما أنت أو عدينا تي في غرنا كصوفة دي استوى حواي مموين كصومالية أمد الصومالية عروفتو كما قلت عني الحمد لله والدك وواعي وجوه هي أنت نان والدك أنت والنجور هي أنا ركبة هاد الشيء أنا وددك سجران ركبة هاد إلا هاد حرنا الشيء ركبة وددك صور دواعي سن مركا أنت سنو حك اللي في وحواي وفهد ياسين يفرماجو مركا waxaan sheegaynaa dawladda ragaas in si degdeg ah ay ku soo kaxayso marka anagayna waxa ka rabnaa dawladdi xuquuqdeenii wax daawadeenii waxeeni wax walba waa ka rabnaa dawladda anagayna waa ilaa reer maxkamad waa isla tigi doona insha Allah duu ilaahay naftu nagu soo bismillaah alxamdulillaah maanta oo ah maalin khamiisa 10ka bisha juun 2022 waxaan fadhinaa harunta wasaaradda amniga ee magaalada Garoowe waxa lagu qabtay halkan barnaamij lagu soo dhaweeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ku soo qaadatay wadanka Eritrea loona soo tababaray leeli sarkaalnimo iyo sarkaalnimo loo soo tababaray dhalinyaradaas waxa lagu soo dhaweeyay Puntland gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garoowe waxa ay hadeer joogan dhowr habeen bay joogan si sharaf la loo soo dhaweeyay waxay noqdeen niman dadkoodii iyo dalkoodii deegaankoodii yimi halkan waxa ay ku bixiyeen wareysi ay kaga waramayaan xaaladii markii hore ay ku tageen Eritrea iyo waxay kala kulmeen iyo markii dambe oo ay ka soo tageen Eritrea ee dhibaatooyinkii ay la kulmeen ilaa ay soo gaareen Puntland waxa marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahadii ah inay si nabadgelyo leh maanta ay nagula joogaan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ay ku joogan dhalinyarada tani waxa ay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo sida ay wareysiyada ku bixiyeen oo Soomaali oo dhan ay wada daawan doonto ay ka wada dhargi doonto ay ku tibaaxeen in magaalada Muqdisho gaar ahaan xerada ama xarunta ciidanka Niisa laga qoray loona sheegay in loo qaadi doono wadanka Qatar shahar badan iyo dhaqaale badan ay qaadan doonaan arintaas waxay ahayd horta markii ugu horeysay dambigii laga galay dhalinyarada tan waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed waxaad moodaa in halka ay khiyaano ay ka dhalatay oo wixii loo waday iyo qorshihii loo waday mid aan ahayn lagu soo xiragaliyay waana ogtiina wadanka waxa ka jira shaqo la'aan waxa ka jirta dhalinyaradu baagamooday u badan yihiin marka la yiraahdo Qatar baa la idin geynayaa mushaarkiina intaas oo kun uu noqonaya waxa ay u muuqanaysaa fursad nin walba oo dhalinyaro isku dayi karo inuu ka faa'iideysto tirada ay noo sheegeen dhalinyaradana waxay yiraahdeen markii nala ururinayay xamar liistiga ilaa 5500 baan lahayn markii nala qaaday qayb badan oo ka mid ah waxayna waalidkayaga xitaa waa ka dhumanay maadaama lacagta faraha badan iyo wadanka Qatar oo dhaqaalaha badan haystaan la yiri waa la idin geynaya waalidka xitaa waa ka dhumanay markii ay nabad tageen wadanka Eritrea waxay yiraahdeen waxaan noo bariyay waa cusub waxaanu kuwa barisanay meeshii nala sheegay meel aan ahayn in nala geeyay say waxu jiraan markii nala yirina waxaan la isugu kaayay dareen dadaad iyo cadaadis in la yiraado xiriyaha gala oo tababarka qaata waxay noqotay markaa inaanan joys lahayn oo aanan oran karin waranaga Qatar baan nala sheegay dhulkayaga iyo dadkayaga aan lagu celiyo waxay noqotay waxaan laga aqbalin waxaan lagu qasbay markiba in dibo iyo xiriirna lagu xareeyo sida ay sheegeen cadaadis badan iyo dhib badan hala kulmeen laakiin haddana waxa ay ka faa'iideen aqoon ciidan waxa ay qaateen sida ay sheegeen oo akadeemiyadka ay galeen kamid ahaa mid ay general military ku qaateen mid ay kumaandaha si gaar ah ugu barteen iyo mid ay special force marines ay ku qaateen saddex akadeemi oo mid walba macna gaara iyo miisaan gaara u leh ciidanka ay ahayd
waxay yiraahdeen intay tababar ku socday xeryaha aanu ku jirnay dhalinyaro badan baa ku dhintay xeryaha, dhalinyaro badan baa ku xanuunsaday oo daryeel ku waayay, dhalinyaro badan baa ku dhaawacmay. Waxay sheegeen in intii ay xeryaha ku jireen uu ugu yimi madaxweynaha haddeer uu xilka ka dhammaaday ninka la yiraahdo Farmaajo, ilaa 3 jeer bay sheegeen inuu yimi waddanka Eritrea, markastana inta nala diyaariyo nala horgeyn jiray si aanu gaada kacayaar aanu usoo bandhigno iyo dhoolatus. Marka ay noo dhammaatana madaxweynaha waxaanu ku faraxsanayn inuu noo yimi, waxaanu islayn cabashadiinna iyo duruufta ku jirtaan la wadaaga si uu wax uga qabto, laakiin ayaan darro waxaan noqotay inaysan arrintaa dhicin. Madaxweynaha marka calanka Soomaaliya naloo garaaco oo aanu kusoo dhaweyno oo uu nagu soo galo inuu halkaa intuu naga salaamo uu halkaa ka kala wareegayay, arrintaa waxay noqotay dhib. Markaanu damacno inaanu cabirno dhibaatadana hayso, aanu madaxweynaha rabno inaan la hadalana naloo ogolaan waayo, isaguna arrintaa uusan wax diirnaxid ama magaranaysa awtorid ah aysan ka muuqan oo aysan mar ahayn oo laba ahayn oo ilaa 3 jeer gaaraysay. waxaa nagaga sii darayd bay yiraahdeen markay dhammaatay muddadii, oo aanan telefoon haysan oo aanan cidna la xiriiri karin, oo waalidkayga qayb naga mida loo sheegay inaanu dhimannay, qayb naga mida loo sheegay waalidkayga inaanu dhaawacmannay, annagii aanan waalidkayga isku xirayn aanan la xiriiri karin oo aanu cadaadis dhib badan ku jirro, baa waxaa dhacday inay noo sheegeen saraakiishii gacanta nagu haysay tababarkii inuu noo dhammaaday bishii 9aad ee sanadkii hore. waxay noqotay ilaa bishii 9aad ilaa iyo maanta oo juun ah oo la joogo in xeryihiina lagu ilaaliyo nalagana ilaaliyo inaan xeryaha ka soo baxno. tababarkii waa noo dhammaaday. dowlad Soomaaliyeed oo naga daba timi ma jirto, cid aanu u ergoonno ma jirto, halkaasaanu ku xirannahay dhaqaale ma haysano, communication iyo aanu dadkii kula xiriirno ma haysano. waxay noqotay marka inay noqoto hal la tashado ninkii baxsan kara, ninkii dhuuman kara, ninkii gidaarka ka dhici kara in la tashado. dhibaato badan baa taana naga raacday. dhalinyaro badan baa isku dayday inay baxsato oo dhib badan kaga yimi. qaybaana anagu ku jirana waa soo badbaadnay. waxaanu soo marnay dariiq dheer oo aada u dhib badan. waxaanu kusoo beegannay qowmiyado iyo kelimo dagaal ka dhexeeyo oo qolo walba qolada kale ay kugu khaldayso oo ay noqotay inaanu xaalad adag oo aada u dhib badan aanu soo marnay, ilaa aanu markii dambe helay telefoonno waalidkii aanu kula xiriirno oo ay wuxuun dhaqaale ah oo aanu jidka kusoo marno noo soo diraan. alxamdulilah, maanta dhalinyarada 5 ah waxa ay nabad ku yimaadeen magaalada Garoowe iyagoo nabad qaba, xaaladda iyo duruufta adag ay soo marayna ka sheekeeyey. dowladda Puntland mar walba waxay igu taagan tahay, waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad qayb ka ah dowladda Soomaaliyeed. Soomaali meel kasta oo ay ka timi iyo meel kasta ay joogtana hooy u ah, siday dhaqanka uga ahayd. waxaanu usoo dhaweynay sidii aanu usoo dhaweynay kuwa ka horreeyey oo markii aanu gaalkacyo joognay noogu yimi oo iyagana ka soo cararay oo ka soo baxsaday duruufo adag oo dhib badan oo ay ka sheegteen ciidamadii ay ku jireen iyo kala gurid iyo cadaadis ay kala kulmeen xeryihii ciidamada. iyaguna noogu yimaadeen meesha la yiraahdo gaalkacyo. nimankaasi maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha Puntland, waxa ay ka mid yihiin hogaamada Puntland ugu sarreeya. waxaa lagu qiimeeyaa aqoontooda. soomaali bay ahaayeen gobollo kala duwan oo Soomaaliyeed ka yimi, maantana hogaanka ciidamada Puntland qaybooda kala duwan bay ka mid yihiin. dhalinyarada tan sidii si lamid aanu usoo dhaweynay, aada baanu ugu faraxsannahay. iyagoo caafimaad qaba, duruuf adag baa soo mareenay inay caawa maantana hor fadhiyaan. waxaanu usoo bandhignay markii aanu xaaladii ay ku jireen aanu horta soo dhaweyn, aanu ku qaabilay, si degan aanu ula hadalay. waxaanu usoo bandhignay 2 option. ninkii diyaar u ah in uu wixii uu soo bartay inta lagu qiimeeyo darajada uu istaahilo la siiyo kadibna ciidanka lagu qarameeyo inuu ka mid noqdo ciidamada dowladda Puntland, waa ciidan Soomaaliyeed u taagan difaaca dadka iyo dalka iyo deegaanka Soomaaliyeed. ninkii diyaar u ah oo yiraahda deegaankii aan ka imi iyo gurihii aan ka imi baan rabaa inaan dib ugu noqdana, in si qurux badan inta shoobin loo sameeyo, si qurux badan loogu labiso, baahiyihiisa wixii laga qaban karo laga qabto, in la aanba bixiyo diyaarad la saaro oo gurigii uu ka yimi iyo waalidkii iyo dadkii uu ka yimi dib loogu nabadceliyo. iyagaanu arrintaa gacanta u gelinay oo kala dooranaya. haddeerna waxaa la dejiyey hoteelada magaalada Garoowe ka mida, waxa ay ku noolaan doonaan nolol degan oo qabow insha allah, maadaama ay soo mareen duruuf adag iyo daal badan. waxaan rabnaa inay nastaan, markaa kadibna nin walba wixii uu ku qanco labada option inaanu u sameyno hadduu ilaahay idmo, iyagoo raalli ka ah oo diyaar u ah. waa arkayseen wareysiyadooda, qayb waxay ka yimaadeen gobollada Puntland, gobollo ka mida
qaybna waxay ka yimaadeen gobolada koonfureed qayb ka mid ah qaybna waxay ka yimaadeen caasimadda Soomaaliyeed bay ka yimaadeen marka halkani waxa ay hooy u tahay Soomaali meel kasto ay ka timi iyo meel kasto ay joogto waxaan rabnaa halkan marka inaannu baaq iyaguba ay halka ka direen inaannu adkeyno anana oo ah in dawladda Soomaaliya khaladaadkii ay gashay gaar ahaan taliyihii nabad sugidda Fahad iyo madaxweynihii Soomaaliyeed oo mas'uuliyaddu ay ka saarayd oo ah madaxweynuhu hadda uu xilku ka dhamaanayo ee farmaajo in ay arintaas cana qabtay waxa la yiri dabadooda la qabtaa khaladaadka dhalinyarada Soomaaliyeed laga galay iyo dhibaatada ku dhacday inaan loogu darin in maanta lagu eegto iyagoo kumanaan ah oo aan tababar u socon inay xiriyo waddan kale oo aan dhaqaale ahaan ku filnayn oo aan daryeel ahaan ku filnayn inay gacanta ugu jiraan oo loo ogolaan waayo inay dadkoodii iyo dalkoodii dib ugu soo noqdaan oo ay xaaladda yulashaasi soo maraan intaa hartayna ay mutaysaan arintaa waxaanu leenahay waa waajib saaran in arintaa laga hadlo inay Soomaali u istaagto in ay caalamku ay ka hadlaan in ay hay'adaha danaya xuquuqul insaanka ay ka hadlaan arintaa in lagu qasbo oo lagu toojargareeyo in ay farmaajo iyo fahad arintan sababka u ahaa inay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan deegaanadoodii iyo guriyahoodii dadkii iyo waalidkii dhalinyarada ay ka dhasheen oo qayb badan oo maanta ka mid ah ay murugaysan yihiin in ay dib ugu celiyaan caruurtoodii oo ay markaa xurriyadoodii dib u siiyaan maxaa yeelay maanta dhalinyaradaas waa maxaabiis ku nool dal iyo deegaan aysan u dhalan cadaadis badan dareemaya cabsi badan ku nool iyo tarar waxaa laga rabaa arintaa in ay fusho annaga ka Puntland ahaan albaabka iyagu waa u furan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed iyo nin kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ama ha noqdo dhalinyarada tababarka ku jirta oo rabta inay dib u soo noqoto ama ha noqoto kuwa jooga xiriyo kale dhammaan albaabada iyadu waa u furan yihiin si nabadgelyo leh bay ku imanayaan si nabadgelyo lehna waa lagu soo dhaweynayaa ciddii diyaar u ah inay nagala shaqeyso horumarka ciidanka ilaalinta iyo adkeynta amniga albaabada iyadu waa u furan yihiin ciddii rabta inay ku noolaato si nabadgelyo leh Puntland ugu noolaatana albaabada iyadu waa u furan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhalinyarada inay si nabadgelyo leh ku soo gaaraan deegaanadooda iyo cid kasta oo kala shaqeysa markay deegaanada Puntland soo gaaray in la soo dhaweeyo oo ay ugu horeeyaan laamaha amniga oo ilaa haddeer gacanta ku hayay oo dejiye meelo ay ku nastaan oo ay ku rasti qaataan sidoo kale iyagana waxaan u mahadcelinayaa baahda meediyaha oo iyagana gurmad u sameeyey si ay wareysiyadooda ay u gaarsiiyaan deegaanadoodii iyo guryahoodii iyo xaafadihii ay ka yimaadeen oo laga yaabo qayb badan oo ka mid a inaysan meel la ku ogeyn wiilashoodii iyo dhalinyaradoodii marka intaasaan uga baxaya aad baan u mahadsantihi